mahadsanid wariye khadar waxaa garoonka xawaadle stadiumka dhacay ciyaarihii saddexaad ee tartanka bisha barakeysan ee ramadaan oo ay iska hor yimaadeen kooxaha kubadda cagta sabawanaag iyo shube waxaana ka hor bilowga ciyaartaasi wareysina siiyey kabtanada kooxaha sabawanaag kabtan suldaan iyo abshir abakar iyagoo ka waramaya marxaladda ay kooxoogu ku sugan yihiin iyo saadaasha ciyaarta chambionka waxaana hadaladoodii ka mid ahaa bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin marka hore ramadaan kariim waan dhowahay marka hore waan mahadnaqayaa tifashaka caalamiga ee b c 24 dee ramadaan kariim suldaan waxaad ciyaaraysaa ciyaarka mida koobka xawaadle stadium ee kula heerka koobaad marxaladda aad kaga sugan tihiin gruubkaad caa maanta ciyaaraysaan inta dhibcood aad leedihiin bismillahi raxmaani raxiim kolay gruubkan aan ku jirno waa gruub c waxaan ku ciyaarnaa magaca sabawanaag waxaan nahay kooxda gruubkan hogaaminaysa afar dhibcood baanu leenahay waa ciyaartii saddexaad labada ciyaarada hore midna waanu badinay midna waanu baraajaynay ciyaartan maantan ciyaarna la ciyaarna kooxda shube iyaga laba dhibcood leeyihiin keliya waxaanu bahalnay baraaja qura haddaanu badinayna ka fiican marka waxaan nahay kooxda hogaaminaysa gruubka waad mahadsantahay suldaan sidaad wada ogtahay caawa waxaa jira kulan finalka oo laga ciyaarayo waddanka ruushka oo iskaga hor imaanayaan labada kooxood ee real madrid iyo kooxda liverpool kolley waxaa tahay ciyaaryahan weyn oo ku dhex jira kubadda cagta faaqaidadaad ama saadaasha aad ka dhiibaysa ciyaartaasi bismillahi raxmaani raxiim kulanka weyna caawa laba sugaya finalka chambionka labada kooxood real madrid iyo liverpool anigu shaksiyan mata waxaan taageraa kooxda arsenal laakiin caawa waxaan taageerayaa kooxda liverpool natiijada ciyaarta waxaan umaleynaya ku dhamaan doonto labiyo gool oo kooxda liverpool koob ku qaadi doonto insha allah gool kabadna waxaan saalan inuu dhaliyo laacibka muslimka ee maxamed saalax insha allah abdullahi kariim abshir ku soo dhow telefishinka caalamiga b c 24 aad baad umahadsantihiin maadaama halkan nagu soo booqateen waa t v kugu horreeya nagu soo booqda garoonka xawaadle aad baan igu mahadnaqayaa adigii maamulkiinua dhiirinaan bay nanoo tahay inaan maanta caawa oo kale nagala daawado t v-da aad baad umahadsantihiin walaal haddaan maanta caawa ciyaarta maanta ciyaartan aan u joogo aan u diyaargaraysanayaan wax ka sheego laba ciyaarood baan soo barbaraynay laba dhibcood baan leenahay kooxdan la ciyaarana afar dhibcood bay leeyihiin maanta dabada sunbay noo tahay insha allah wixii awoodan haynana insha allah waxba maanta malama hakrano ta kaleada weydiisay ciyaarta caawa finalka ana caawa laba finalba maanta laba finalba sugay saarno caawan hadda kooxdeedii aan adduunka ugu jeclaba ciyaarta madrid fifa madrid guul baan leeyay insha allah caawa detay tan haddaan caawa maanta badiyo caawa badiyana maanta dee cidi hargeysay iga farxad badan male insha allah aad baan idinkuaay iskaga hor yimaadeen kooxaha sabawanaag iyo shube ayaa ahayd ciyaar aad u qurux badan oo ay labada kooxood waxayna isku diyaarinayeen wareegga xiga ee koobka bisha barakeysan ee ramadaan gebagabadii ciyaartaasina waxay ku dhammaatay barbara hal iyo hal gool ah oo ay labada kooxood isla dhaafi waayeen waxaana la hubaa in ilaa hadda ay wareegga ay ka xaadirtay kooxda kubadda cagta ee sabawanaag oo leh dhibca gaadhaya ilaa shan dhibcood ciyaarta labaad ee ka dhacday garoonka xawaadle stadium waxaa iskaga hor yimiday kooxaha haas petroleum iyo kalmaal labada kooxeed ee haas kalmaal ayaa waxay sitaan dhibco u baahan inay koox waliba guulaysato waxaana labadan kooxood looga baahan yahay inay la yimaadaan dadaal ay goolal ku raadinayaan waxaana goolka ku hor martay kooxda kalmaal oo uu dhaliyay ciyaartoogoga wowo axnaaqad loo dhigay meel aad uga fog goolka haas petroleum kooxda kubadda cagta ee haas petroleum ayaa la timiday dadaal ay aad u qurux badan oo ay leedahay waan awoodaa inaan dhaliyo goolal waxaanay sameeyeen taarget badan oo ay ku weerarayaan kooxda kalmaal waqti ku dhow gabagabadii ciyaarta ayaa ay kooxda kubadda cagta ee haas petroleum la timiday goolkoodii barbaraha waxaanay la dhibcoon noqdeen kooxda shube waxaana labadan kooxood loo dhigi doonaa kulamada soo socda goolkulaag waxaa lagu soo gebagabeeyey waddanka ukrein ee magaalada kiyev tartanka yurub ee loo yaqaano u f a champions league oo iskaga hor yimaadeen kooxaha real madrid iyo liverpool ciyaartan oo ahayd mid ay sugayeen indhaha caalamku ayaa waxay ku bilaabatay jawi labada kooxood ku ilaalinayeen goolashooda daqiiqadii shan iyo labaatanaad ee ciyaarta ayaa laacibka kooxda liverpool ee maxamed saalax uga baxay ciyaarta dhaawac jamaahiirta kooxda liverpool ayaa aad iyugu murugood dhaawaca uu u geystay daafaca real madrid ee sergio ramos laacibka maxamed saalax waxaana culays dhanka weerarka ay ka degay kooxda real madrid afar iyo kontonaad waxaa gool u dhaliyey kooxda liverpool seydumane waxaana garoonka bedel ku soo galay laacibka xulka qaranka wiles ee gareth bale wuxuuna